sidee ayaad ku qabsan kartaa waddan ku jira dalalka ugu dadka badan dunida? Bidka uu ku fadhiyaana uu aad u ballaaran yahay awooddiisa dagaalna lagu tiriyo waddamada ugu taagta badan dunida oo dhan. Balse Ingiriisku jawaab ayuu u hayay arrintaas, ama jawaab ayuu u helayay waqtigaas? Dagaalkii Afyuunka ee ka dhex dhacay Ingiriiska iyo Shiinaha, markii maandooriyaha Kiyev uu bahdilay shacab dhammaystiran. Ku soo dhowaada sheekadoo idil. Dawladda ama xukuumad dunida ka mida waxay ku dhawaaqi kartaa go'aan ay ku mamnuucayso ka ganacsiga iyo qabatinka maandooriyaha Afyuunka, waxaana go'aankaasi taageeriya ayidaad kala kulmi doona aqlabiyadda shucuubta, laguna tirin doonaa go'aamada danta ugu jirta bulshada. Balse waddanka Shiinaha waxa uu go'aankaasi sabab u noqday qabsashadeeda iyo boobka khayraadka dhulkeeda. Xorashada qarnigii 19-aad waxa boqorkii Shiinaha waqtigaasi Shiyaan Loogu amar ku bixiyey in albaabada loo laabo dekadihii lagu dejin jiray ganacsiga Ingiriiska. Intaa dabadeed, boqorkii Ingiriiska ee Joorjkii 3-aad ayaa ka codsaday in albaabada dib loo furo, balse Shiyaan Loogu waxa uu ganafka ku dhuftay codsiga uga yimi boqorka Ingiriiska, isagoo caddeeyey in waddanka Shiinuhu haysto wax soo saar ku filan, uuna u baahnayn ganacsi loo soo waarido. Hadalkaasi waxa uu cadhogeliyey boqortooyadii Ingiriiska oo ahayd suuqa ugu ballaadhan ee Shiinaha. Sanadku markuu ahaa 1817-kii, waxaa Ingiriisku u wareejiyey ganacsigiisa shirkad lagu magacaabi jiray East India oo laga lahaa waddanka Britain, taasoo keligeed ogolaanshiyo ganacsiyeed ka haysatay waddanka Shiinaha. Ingiriisku waxa uu dhulbeeradyo ballaadhan ka hirgeliyey halkaasi si loogu dhoofiyo Shiinaha maandooriyahan, qiimo jabanna laga siiyey shucuubta reer China. 10 sano markii ay kasoo wareegtay go'aankaas, waxa 90% noqdeen dadka Shiinuhu kuwa qabatimay maandooriyaha Afyuunka. Dhaqaalaha waddankana marka laba loo qaybiyo waxa uu ku baxay iibsashada geedka Afyuunka, taasina waxay ku qasabtay boqorkii Shiinaha inuu soo saaro go'aan mamnuucaya ka ganacsiga iyo qabatinka maandooriyaha Afyuunka. Balse shirkadda East India ee laga leeyahay Ingiriiska waxay qaab qarsoodiya ugu soo waaridi jirtay dadka reer China ganacsigan kootarabaanka, si boqorku shir degdega ula yeesho ciidamada xoogga dalka, xayndaabna uu sameeyo maandooriyahan wasakhda. Waxaanay gacanta ku soo dhigeen ciddii soo taariibin jirtay shaqaalihii Hindida iyo kuwii Shiinaha ahaa, iyagoo gubay kumanaantan oo maandooriyahan ka mid ah. Waana arrintii cadhogelisay reer Ingiriiskuna riixday in ciidankii badda ee boqortooyadu u soo jihaystaan halka iyo dowladda Shiinaha, weeraraanna xeebaha waddankaasi. Balse tani ma ay hirgelin ujeedkii Ingiriiska oo ahaa qabsashada Shiinaha, ee waxay laaluush siiyeen madaxdii ciidanka Shiinaha oo iyaga laftarkoodu ka mid ahaa kuwa qabatimay maandooriyaha Afyuunka. Arrintaasina waxay u sahashay Ingiriiska inuu qabsado qaybo badan oo ka mid a waddankaasi, gaadhana agagaarka aqalka boqortooyada ee loga taliya Shiinaha sanadkii 1842-kii. Waxaanay ku qasabtay boqorka inuu qalinka ku duugo heshiiskii bahdilaadda ahaa ee Nanking, oo xusay in mar kale albaabada loo furo ganacsiga Ingiriiska, kaasoo kor u qaaday dhaqaalihii boqortooyada Britain kuna abuuray masayr quluubta reer Faransiis iyo Maraykan, oo damcay iyaguna inay qaybtooda ka helaan ganacsigan dhaqaalaha badan. Sanadkii 1815-kii, dowladda Ingiriisku waxay aqbashay codsigii dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka oo ahaa inay ku weheliyaan suuqa maandooriyaha ee Shiinaha iyo ganacsi kale oo loogu yeedho ganacsiga doofaarada, loogana jeedo ka ganacsiga addoonta Shiinayska. Balse dowladda Shiinuhu waxay arrintaasi u aragtay mid meel ka dhac ku ah shacabkeeda, wayna diiday dib u tafatirka heshiiskii hore ee Afyuunka. Sanadkii 1816-kii, waxaa Ingiriisku ku eedeeyey dowladda Shiinaha inay ku tacadiyeen askari Ingiriis ah, ayna ka dalbanayaan boqorka inuu saxeexo warqad raalligelin oo ka socota askarigaas, balse boqorku wuu diiday inuu aqbalo dalabkaas si ay boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiisku duulaan ugu soo qaadaan dowladda Shiinaha. Weerarkan oo ku soo idlaaday qabsashada qasrigii looga arrimin jiray waddanka Shiinaha, kuna qasbaan xukuumadda Shiinaha inay saxeexdo heshiis cusub oo loogu magacdaray Tian Tsen, oo xusay in dowladaha reer galbeedku ay xor u yihiin ka ganacsiga suuqa Shiinaha. Kadib sanado yar oo kasoo wareegtay dagaalkaas labaad, waxaa khadka ku soo dhawaaday Ruushka oo isna damac ka galay suuqa furan ee Shiinaha. Balse halkii ay iska caabin lahayd dowladda Ingiriisku waxay xulafo la noqotay Ruushka. Dadka reer Chinana waxay ka biyadiideen qaybinta ku socota waddankooda, waxaana aloosmay dagaal 3-aad sanadkii 1816-kii. Markan waxaa dagaalku ku dhammaaday heshiiskii ugu bahdilaad iyo liididda badnaa dowladda Shiinaha, kaasoo boqorku waafaqay inay kala qaybsadaan waddankiisa 4 dowladood ee kala ah Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka, iyo ogolaanshaha ka ganacsiga dadka ama addoonta ee loogu yeedho ganacsiga doofaarka. Kama ay soo wareegin sannado badan ilaa dadyuga Shiinaha oo dhan ay noqdeen kuwo qabatimay maadada Afyuunka ee sakhrada badan, si ay diiwaanka u gasho bog ka mid a bogogga lagu daabaco taariikhda ugu wasakhda badan ee dagaalada soo maray dunida. Waa dagaal ay ka dambeeyeen reer galbeedku si ay dhac iyo boob badheedhe ugu geystaan khayraadka dadyo kale.
taariikhduna dib u soo celisay noqdan shucuubta Ingiriiska iyo Mareykanka iyaga laftirkoodu kuwa qabatimay maandooriyaha Afyuunka. Waa dagaal laga yaabay inuu xasuusiyo fayraska corona ee ka dilaacay waddanka Shiinaha, kuna sigtay inuu burburiyo dhaqaalaha waddankaasi leeyahay ilaa uu si dhaqsa ugu fiday waddamada dunida, gaar ahaan reer galbeedka, oo eedeymo u soo jeediyey dowladda Shiinaha kuna tilmaamay inay dunida masiibadan u horseeday. Halkani waa Madawla TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Muuqaalkan hadduu ku cajabiyey, laykaga falceli. Waad mahadsantiin.